عمر معلم لوسو قبل قبيل شركي مدحت الدولة قبلاديدا هي الدولة الفدرال وعن كل جيم كل شيء إن معلمي مجوبا كجرة تاريخ ومدة صوماليات لصوبة هنا بلابة تي وقت يدل كدي بلو بسلاح هنا نسكس إن أنا جرين دولة جوبلاديو هي دولة فدرال أو كلال قيبة لكن وحان اسكوب بلانساني كوهشيني كوشاقين دونا كل جين إن أنا كشاقين هل شاقو كل جين إن هل غفو نوصليو كل جين إن هل ميل لك أمرو وحان إن أمر شعب كسوما دولة جوبلاديو دو أرض السيستان الفدرال كصوائر ويقام ما أنتو من العلو وفدرال baarlamaan federaal baa tii kuwa istaagiya jiro dowlad goboleedya cidii waxbayiin iyo cidda rabta noocay noqonaysa iyo waxaan shaqeynaya federaalku waa noocay annagu idinkaana ka sugay iyo noocaasaanan wax rabaada jiraada waa madaxweyneyaal kale dowladay wataan dowladdu ma aqoonsan waa kuwa yaryaro waaweyn iyagaa sida waxaasna waxaan aaminsanahay marka haddii aanu midowno wanaagu waa soo degdegaya horumarku waa soo degdegaya isbedelku waa soo degdegaya haddii aanan midoobin oo dibta jirta aanan u midoobinna dabcan xalku iyo wanaagga aan rajaynaynay waa ay sii dheeraanaya waxaan rajaynaynaa maamuladana kuwa soo kordhiya wanaag inay noqdaan aysan noqonin kuwa dadka kala jiibo ama dadka kala suufiyo ama u haan jirin dadka isugu keena runta halkan waxaa u nimid inaanu muujinno wadajirkayaga iyo midnimadayada dowladdii federaalka ahay iyo dowladdii xubnaha ka ah dowladda federaalka ahay in aanu mid ka nahay hal hadafna ka leenahay midnimo soomaaliyeed qarnimo soomaaliyeed sharafta iyo karaamada soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo taasaanu annagu dowladda kula shaqaynaynaa diyaarna u nahay taariikhdeenna qoraysa meel walbaad ku arkaysa dowladnimadeenna hadda sheegaysa in wax la dhiso aad ayay u dhib badan tahay in la dumiyo laakiin waa sahlan tahay